بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وانا احسن مالك استوديو نيد اد كجوتان كسر وهذا برنامج كلي جنرال كو افتحنا برودكشن برنامج دو استبتشوك ساعات كستب برنامج بسوقلي ساعات والبا سيده درتيد سي اين برنامج دو كوسيجين ساعات لها اه كسو بير جنرال كي يوتيوب كو افتحنا برودكشن سبسكرايب سارو علامه كامل كفرو جدول كا ان كو غد جيرنا وا جدول كا شن يا لباتن كبش لبات 2024 تاريخ بحليغان مانتا جدول كسترا مانين تيبا تدوبة برنامج ايا داوتا تدوبة داسي برنامج مانو والبا وحيسوك لغلان ساعد بساعد كو حكتا مركة جنال كوحا كليو داوة كراقوف كا جنال كسبسكرايب سارتا مهد ساريت دولة دو ايتوبيا ايا صوبان نكتي هشيس اي لغة شي دولة دو ترقيقا او اه تابقلين تأمنيقا اسكاشيقا لا عيدا ايو انا اي دولة دو ترقيقا اي قرب تاقن تاهي دولة دو ايتوبيا حيكون علي صوتي أنجا هشيس نلاقش بحيث هشيس ككل يتوبيا إلى قش سدي وح مجنان قلب ككواد برامج ك هشيس كيتوبيا إيو ترجع أيان كفتي بدونا تحصل لغو إسبانيسي مدو إن أي يتوبيا إيو ترجع بقى أي وضع شقي دونا ولبه حلقة لأستيجي أي الله مدة حلقة الصومالية الله شجعي إن دولة الترقية أي هشيش كاسة أقبل شيء أو أي قرب تاجن تهي قبل ككويت أي دوقة بقدر تناه تو الله يبا برلمان الصومالي يوحي أن صحية طبعاً صنع إن بدلنا أي إلى دوران دولة الترقية وحنا الله شجعي إن طبعاً كاسة صنع وحي قيرة أي حق ولاه هاي أنت بدل إن الترقية قاتان أنت كلام أي الصومالي كقادة دونتو سيدا لأجل جينا ما دام برلمان كي أن صحية قلوه وزير هذا إيميل مريان مدحوينه الصحيحي إلا إيه حد ما أرقنا وح فعلا أو دولة الترقية أي قادي أو موجينية طبعاً كالسنة سو سعطة إيه سيدا يهول قلي دونان محاي تاهي آمسلانت دولة الترقية حلقان محاي ستاهي سببتا أي دبو قلي جيسو قوان كي موقف كاسو بحاي دولة الصومالية قضب كلابات إبرامشكا يدو قبقى دونتان قضب كسدحان صومالي هداد أكتهين الحمد لله هدادا أغينا وكوشيغي صومالي ميل اينان دنگار اوغو جيرين كوحدة ما مشدالك هشيسنا لما قلان قوانا لما سيحدان دانت الدالك يدد كان وحي كهر مريان دانتو دا مركا داركتان دولة دا حسن الشيخ محمود هشيس قليسة كو وإن قلبي جينو اوكسو لعا محيطة هيدانت اوغو جيرتا برامش كا يدو قبو قدونتان سي عن دادك صوماليات اوغو كالتوسو دانت قرنكا يدانت دمو جنيد انتو برامج كسودو وقتو عن ايان ادير الجينيا داوضي الاسولو وادا كسولو وادا جانالك افتحن برونكشن برامج دو واسا عدلي ساعد كستو برامج ايا سوغلية سيدا درتيت كسو بير جانالك سبسكرايب سارو على مدى كبنال كفرو برامج دو كمسيكي دوناني صوماليا يلبا عن كالسارنو دانتا قاركا اح ايا دانتا قوت دانتا قارنكا دالك ايا دادكا ايا دانتا كوح عناقا صوماليا ناوحا نقوة جبوحي دانتا دالك iya qaranimadeena qosaya inaynu taageerno waa lagu waajib laakiin danta koox inaynu taageerno waajibna lagu ma aha mana bannaana in la taageero war maxaan u la jeedaa damu jidid taageer danta dalka iyo danta qaranimada Soomaaliya kuma jirto waa kooxdas iyo dantooda maanta hadii ay mashruuc soo saxiixdan oo mashruuc asi la idin kaga dhigo mid dalka iyo dadka wax u kordhinaya oo ay been tahay waxaan ugu waajiba inaynu dhahno waa been waa dangaara koox gaara wadata mana yeelayno macnaheedu ma aha in dowladnimada la mucaaradsan yahay markaynu ka soo horjeesano danaha gaarka ah kooxda dalka maamulaysa markaynu ka soo horjeesano danta gaarka ah ee madaxweynaha macnaheedu ma aha inaan dowladu mucaaradsan nahay Soomaali waxa isaga qaldan danta madaxweynaha gaarka u ah markaad ka hadasho waxay ku leeyihiin dowladu aad mucaaradsan tahay dowladu la mucaarada ma aha kaday war danta madaxweynaha anaga danteena ma aha war danta kooxda dumujdid anaga danteena ma aha war anagu ma noqon karno ma liibaanayaa lagu liibaanay ma iska sacbina dusheena lagu taajirayaa dusheeniba hantida qaranka lagu qaadanayaa anagu way iska sacbinaynaa soo saas ma maya sida saxda ma aha waa in aynu ka soo horjeesanaa danaha kooxda ay wadato annagoo taageerayna danta guud ee Soomaaliya kooxdan dambu jadiid ee dalka maamusha heshiis aynan dan ugu jirin weligoodna ma saxiixin
مانا صحيح دوران مركان هوس ودي هذاك قف كميدا حبناها الدولده اي دمو جديد مركان لخيرتو اسكورارن كميدا تويدا او اتيرادو ور تن يا تن يا تن دمبي او جيرتا دلكا يا ددكا وهي كليهين ما حديلو اديك كوغو جيرا ديل ديل ما حدن اح او اديك كوغو جيرا ما صدن اح او انيغا ايغو جيرا وا وزير دولده كترسا وا وزير كخغين دولده كترسا وا حفيزكي مدحوينه وا حفيزكي رئيس الوزراء كلمه كواد marka tirado arintan ayaan wada oo aan qabo in dalka iyo dadka ay wax u tareeso lama fiirinayo arintaado lama dhahay war dalka wax ma u tareysa war mar runba lama dhahay waxa lagu leeyahay war adiga maxa faa'iido kugu jira marka taa tirado faa'iido igugu ma jirto waxay ku leeyahay amagana maxa faa'iido noogu jira marka tira labada maya hadaysa labada faa'iido ku jirin ka dayday meel kale lagu leeyahay marka koox nuuc ah in aan maanta qabiil ku taageerto ama aad aaminto dawladnimada inay kor u qaadayaan dabar jabka koowaad adaa isku dhigay horta markaati ka ahow way heshiiska difaaca badda Soomaaliya in baddeena ay bad qabto qof anaga naga jecel ma jirto adiga jecel anaga jecel idinka jecel sida darteed wixii aad adigu jeceshahay anagu jecelnahay oo iyagu ay jecel yihiin ummadeena Soomaaliyeed ay wada jecel yihiin waa bad qabka baddeena qofna raali kama aha xabashidu inay qaadato baddeena sida darteed waxaan la sheegay 10 sano in ay badeena difaaci doonaan dawladda Turkiga waa ku faraxnay dhamaantii laakiin run iyo been inaan kala saarnaa noo muhiim ah dambu jadeed Soomaaliya lugmo u fidinay horta isweydiin dambu jadeed horta Soomaaliya inay badbaado ma rabaan marka koodorto isweydiin intaadan iska saacbin horta kooxdan baro intaadan iska saacbin war kooxdan dhadhami markaad kooxdan barato ayaad saacbi kartaa ama saacbi iska dhaafi kartaa laakiin aad iska saacbiso xaq baa dambu jadeed Soomaaliya lagu fidinayso dambu jadeed Soomaaliya gacan u fidinayso daragaara iyo xalaalayn iyo qorshe kala laga wata wixii jirana waan arki doonaa maxaan ku cadeyn karaa marka warkan hadda jira maxaan ku cadeyn karaa ma ii sheegi kartaa laba sano heshiis ay galeen oo faa'iido dalka ugu jiro iyo dadka inta ma ii sheegi kartaa dawladda imaaraadkan gacanta u galnay faa'iido dalka ugu jira in dawladda imaaraadka iska keena maamulato ma jiraan jawaabtu waa maya maxaa ku jira danta imaaraadka danta kooxda dambu jadeed ku jirta marka danta kooxda dambu jadeed ayaan u marnay dhib ah inaynu imaaraadka maanta u hoos tagno imaaraad ma dalka Soomaaliya lagu fidinaya waa kan wata qandaraaska lagu baabi'inayo hawada Soomaaliyana la rabo in Soomaaliya laga celiyo shisheeyo u maamulo danta dambu jadeed ay kamid tahay heshiiskii difaaca badda oo riwaayad u badan oo aanan cadayn ayaa waxaynu cadayn ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa heshiiskaas baarlamaankeena ansixiyay wasiir kulaha wasiiradu way meel mariyeen madaxweynuhu waa saxay wax ficil oo dawladda Turkiga aad ku aragtaan ma jiraa wax ficil ah ilaan ciyaar ciyaar maaha 10 sano oo wadan kale la difaacayo waa in durbadiiba action uu dhacaa ama jawaab ay dhacdaa Turkiga maxay u soo jawaab u hayaa dhaqdhaqaaq military maxaan u arki weyne ma la arki doonaa ilaahay baa ogorto wixii dhici doona laakiin umma muuqata in la arki doono laakiin wax walba oo jira Soomaali indhahooday ku arki doonaan dambu jadeed dantooda mooyaane dan dal iyo midda ma mafafiiriya balse wixii ku soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa waxaa la soo bandhigay heshiis dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo waliba Turkiga oo ku aadan difaac ciidan iyo in gacmaha la isqabsado isla markaana heshiiskaasi uu noqdo mid wax ku ool ah oo dowladaha Turkiga iyo Itoobiyaba xag military ay iska kaashan doonaan iswaafajiya marka Soomaaliyeed in Turkiga uu heshiis Itoobiyana la galo Soomaaliyana la galo militariga Itoobiyana ana caawinaya uu yiraahdo haddana militarigii Soomaaliya ana caawinaya uu yiraahdo Itoobiya ana difaacaya marna uu yiraahdo Soomaaliya ana difaacaya riwaayadan aniga ma fahmin riwaayadan anigu ma fahmin Soomaalida iska sacbisa kaliya uu sheegaya marka Soomaali waxa jirta mugta iska qalbi nadiif ah Soomaalidu dad waxa ku jira qalbigoodu nadiif yahay markaas been walba hadii loo sheego waa iska sacbinaya kooxda hoboladu waa bari camal waay kooxda hoboladu waa bari fanaanka gadaashisa istaagaan markuu heesaba ka daba heesayaan hoboladu waa bari camal waa iska sacbinaya war idinku isweydiiye dawladdiina difaacaysa haddii aad sababna difaacayso war maxaa meeshaasi ku jira bixi soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa
برامج جديد وساعله امتى وكره قفك عن جنالك يوتيوب كافتحنا برودكشن وجنالك انك على هذا اليوم هذا سبسكرايب صار امتى وكره ايش انتو برامج كان مين لما كل بدون هو بلوانو يدله بالك سوا جوكتان لما تقريب